hal toddobaad kadib markii Mareykanka uu qabteen saaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Maxamed Jawad Zarif. Arintaasi ayaa keentay in laga yaabo in Mr. Sharif inuu waayo xisaabaadkiisa uu ku leeyahay baraha bulshada, waxaana dawladda Mareykanka Jawad Sharif in uu qabteen laga soo riko dhamaan badhinacyada adeegsiga tiknoolajiyada. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa qabteen Maxamed Jawad Zarif 23 bishii July ee aanu ka soo gudubnay, iyadoo Mareykanka uu sabab uga dhigay inuu u adeego hoggaamiyaha sare ee waddanka Iran Ayatollah Ali Khamenei, kaas oo isagana ay dawladda Mareykanka cunaqabteen saartay iyadoo Iran cadaadiska ku sii adkeynaysa. Akoonnada uu ku leeyahay Maxamed Jawad Zarif baraha Twitterka iyo Facebook ayaa la sheegay in la xiray gaar ahaan dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in Twitterkiisa uu kaliya ay ku xidhan yihiin in ka badan 1,200,000 oo qof, halka 792,000 oo qof oo kalena ay ku xidhan yihiin akoonka uu ku leeyahay Instagramka, kaas oo ay leedahay shirkadda Facebook. Maxamed Jawad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iran, ayaa weli labada baroodba adeegsada ilaa markii cunaqabateynta la saaray dhammaadkii July. Warbaahinta waddanka Mareykanku waxay sheegaysaa idaacadda VOA Atlantida afka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in xiriir la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka si ay arrintani wax uga ogaadaan, balse aan faahfaahin dheeraada laga siinin, iyadoo dhinaca kale wax doonaysa inay wax ka weydiiyaan akoonnada uu ku leeyahay Maxamed Jawad Zarif baraha bulshada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ayaa sheegay in Twitterka iyo Instagramku ay yihiin shirkado gaar loo leeyahay, balse aan la xaqiijin karin in laga xayirayo iyo in kale.